اسلاميم هدي جرتو مسلميم جرتو ويل كي عدالته وباهنا نجيب محمد حسين حق دراه لو ديلي شان كويسي سوماليا لو ديلي دولته دي عدالت اي تاي او عيل او هينا بلاد لو سو سار او عيلته ميش لما سي استثمره نجيب محمد حسين بلشف شني لو تنجر اها كره تغي سدح عروره اي هويدود او حامله حالي ايا وها ديغانكا كريسبالي غارهان حافظه تبيلها لوغو ديلي لعاق دان شنكون اوشنين سوماليا حلي جاري قاعن وكوة دي رودي نجيب وحالا شيغي انو او يميد اسكري كتير سن عيدامة دولة دي فدرالك سوماليا كدبنا او ويدستي لعاق شنكون اوشنين سوماليا نجيب وحا او شيغي اسكري قا ان ولي او سن وحبك قدين سيدا درتيد نو كور سوغو انت او وحكا قدين لكن اسكري قا ايا حبت كو ديفتي وحا كسوغا نهاي هوي جي سي او كويا لدقمة دا كحدا اي قبل كبنادر وحا كولا كولا ني قويس كيسا وربحين تانا ينو انكا قد يارينا ريركا او كده شي نجيب وحا يلا اما كاك سيني هين ديلكا نحدين تا له اي لوجي استي ويل كودا او ميد كيسا لقليا في لنجير حاس كيسا او حاملا ايا امير دبولان تي لانا شوك تي ديلكا سيجي دا يدا او لولا عر ريس بيتالكا waxa uu deganaa degmada kaxda ee gobolka Banaadir isaga oo ku ganacsanaya xaafada tabeelaha ee deegaanka Garas Baaley ehelkiisa ayaa sheegaya in wiilkooda lagu dilay xaq darro ayna dawladda ka doonayaan in loo xiro askariga dilay wiilkooda oo la yaqaan sida ay sheegeen wiilkay shan kunaal oo dilay wiilkay cadaaladeennana noorto dhigo oo wax uu galabsanin oo ilmihiisa saddex caruur iyo xaamilo oo gabar oo ka tagay marka cadaaladeena noo saadignaa aan rabnaa anaga wiilka rooti oo ka ganacsanay weligiisna waa nin waxa seetay oo ku dhaqmay mahaajirin xal maqribka yaa meesha la dhigay marka waxba cadaaladda tabariibtii tabartaan la dhashtay marka wiilku arma cadaaladeena noo soo saara dilay noo soo dhigo haday dawlad jirto islaamnimo jirto wiil 20 jir ah laga laqmiyay saddex cunugo yar yar oo isma dhaantu iga tagay dad wax kama galabsanin weligiis dawlad ma naqanin weligiis askari ma naqanin shabaab ma naqanin dharka dawladda lagu dilay nin oo dawladda sheegta magaceeda ku dilay shan kun shilin Soomaaliya lagu diray nin iska xamaalanayo ahay hadda xasan sheekh maxamuud oo madaxweyne tahay cadaaladaan ka rabnaa wiilkeega cadaalad inuu ii helo meedkiis waa ii xareysan yahay aniga anoon cadaalad u helin oo maxkamadda lay soo saaray ninkii diyaa inaa u duuga diyaar u miihi islaanima haddii jirto muslimnima jirto wiilkeega cadaalada u baahanahay najiib maxamed xuseen xaq daraa lagu dilay shan kun shilin soomaaliya lagu dilay muuna diidin weligiis dawladna ma daayici ma dayicin canshuurtana wuu baxsanayay nin islaam uu ahaa oo shantiisa salaad tukanahay xaq daraa lagu dilay cadaalada u rabaa wiilkeega inaa u helo saddex cunug oo yaryar oo tinnaatu lagu haya iska tagay oo rooti u gaday rooti يا حدقني مجرون جغنا مجرون روتو ويلمس وسو غداي انا يو عباي وسو غداي دبكي او هدا اس عنق اس مجاي وانا وسو درسمي واحد يوليس ولا نم اسلام يا حد دين كان راعينو دين كان دان راعينو من كاس ان كان هل مره دوغينا ان شاء الله اسا بنات سو روتي سوتو لو ديري سوتو لو ديري لو عداي ننك دلين انا عدال دول دد عدال ايتاي او عيل او يهلنا بنات لو سو سار او عيل ميش لما سي اسمره اهي ملكو نسو قارا ومقرب وعشي مقرب كل حدا لو صو الشيء مسلمنا نصو وعانا صو الشيء روتو قد عنيك نحق ويالها والله وح أصبوا هذا اللي قدلوا العدال ما تعرف روتو شان تكون اللي قدلوا الدولة ده تاي اي دال تاي تاي نكاس مالا نصارتو أدرى ده مرحوم كو أكسو بحاي ده عددا أيا دنكو ده عدر كوشيكي إن عدالة ده يؤدون إيان ويلكو ده إيه لو ديلي لعق دان شنكون أوشين سوماليا waxaan runtii jeclaysanaynaa in cadaalad helno wiilkeen waxaa lagu dilay si bahdilaad ah mar walbana way dhacdaa dadka in la dilo laamida lagu dilo rasaas lasaga furo waxyaaba badan lagu sameeyo laakiin tan ma qaadan karno midaan qaadan karna maahan mid dhiiggeena kicinayso waaye runtii cadaaladaan u baahannahay nin maqrib socda ee dhahaya canshuuraan aruurina waa wax aniga hadda ilaa hadda caqligeena ka weyn هدنا ننكي مركو وجواوي وحان محلا هدان إميد إنتان وحكا قدنا وحير إسوك هدنا إن حبط أو كنفتو ووحيا وهد بن آدن نمد كفوك واي وحان دونينا إن آن هلنا عدالت ويل كينا سي قردراءها لغدلي دولد وحان كعوتسينا إلا أي حلقان هدى اللي جوغو مالن أفر ساع واي ويل كينا ننكي دلي أسيقو اللي أقيا هدى أول لصوحر أنا أقول لك عن لغو هينين
annaga waxaan codsanaynaa dawladda waxaan ka codsanaynaa in wiilkeena cadaalad uu helo ee ninkaas la soo qabto inugaan hadda dii la dilay ciidan ninka dil waa nin ciidan ah nin iska socda ma dilin ma leeshiyo ma dilin ninkaas ciidanka wuxuu u tirsanayaa dawladda dawladda waxaa laga rabaa marka ururka iska tirsanay waa la yaqaana ninkaas in gacanta lagu dhigo ay saasa loo baahan yahay dadkiisa iyo dawladda iyo ciidanka iyo madaxda dhamaantood waxaan u sheegaynaa inaan dhibban aanahay dadka aad u tiraysan yahay maanta war badan ma ka gaarno ninkii meedki waa noo yaala franjeero ku jira mana duugeyno ilaa ninka cadaalad uu ka helo ninkaasi cadaalad dadka wax waaye dadka dawladda u baahan anaka waaye dawlad ku nool aan ahayn hadda dadkii dawladda ku nool ahayd hadii oo la iska dilo oo la iskaga tago dawladda nafarkeeda ceebteeda waaye magaalada muqdisho iyo dowladjadeeda waxaa ka dhaca dilal micno dara ah oo loo geysanayo dadka maatida ah waxaa dadka loo dilayaa lacag ka yar hal doolar nus doolar ilaa 10,000 oo shilin soomaali ah amaba 5,000 oo shilin soomaali ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa hor yaala kiiska najiib iyo sida ay u maareyso iyadoo heladiisa ay dalbanayaan cadaalad zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho